gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulka jardiinooyinka ah ee ku yaala magaalada muqdisho. Mudane cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda ayaa faray cid walba oo go-aankaasi khuseeyo ay jardiinooyinkaasi ku baabi'iyaan muddo 30 maalmood gudahooda. Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay horey waxaan u cilaaminay in goobaha danta guud gaar ahaan jardiinooyinka iyo beerihii oo dowladda hoose in dadkii lagu wargelinayay in goobahaas la doonayo in dan guud lagu soo celiyo. Annagoo taas ka duuleyno ayaa waxaan u saarnay guddi iyo khubaro ku jiraan iyo sharci yaqaano si arintaas aan uga dhabeyn lahayn. Intaas ka sokow, waxaa noo soo baxday in dadkaas iyaga ah ganacsatada goobahaas degan in heshiis ay dowladda hoose markaas jirtay ay la gashay. Heshiisyadii markaan fiirinayna waxaa noo soo baxay in heshiisyadaas aysan waafaqsaneen nidaamka sharciga, isla markaana aan loo marin nidaamkii saxda ahaa oo aan tartan furan laga qaybgelin, iyadoo maanta ay jirto baahi weyn loo qabo in bilicdii caasimadan soo celinno, muhiimna u tahay horumarka iyo caasimadda si bulshadu u helaan goobo ay ku nastaan. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta waxaa dib ogola noqday isla markaan la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ah ka bilaabanaysa maanta ay ku bandheeyaan kalana baxaan waxalaal wixii agaba ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka, gacanta dowladda hoose, isla markaana ay noqdaan goobo shacabku ay u isticmaalaan nasasho, bilicdana qayb ka qaadata. Ugu dambeyntii, cid alaal ciddii tallaabooyinkan ka hortimaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo, sababta muddada 30 cisho loo siiyana waxay tahay cid alaal ciddii tabasho qabtana ay noo timaado. Laakiin annaga waxaa naga go-an in dhulka danta guud oo dhan la soo wada celiyo. Qorshahanna wuxuu noqon doonaa qorsho isdaba socda oo joogta. Mar qof walba waxaan ka codsanaynaa ganacsatada inay si sharaf leh, karaamo leh, bacdama hawl dan guud iyagana ay u haysteen inay dib u soo wada celiyaan. Waa mahadsantiin.